tirabo todoba goob buu lahay gaaruhu aqoon darro haysata darawalinta aabahayna saas ku geeriyooday aan ku waayay suldaankii iyo xildhibaankii iyo taajirkiiba cararay shilalka gaadiidku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliland kuwaasoo sababay dhimasho badan dhaawacyo culus khasaare hantiyeed oo isugu jira nool iyo moodba waxaanay ka mid noqdeen dacwadaha ugu badan ee lagu qaado maxkamadaha kala duwan ee dalka waxa intaas dheer culays dhaqaale oo ay sababeen shilalku haddaba waxaanu warbixintan idinku soo gudbin doonaa shilalka gaadiidka ee ka dhaca dalka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geystaan gaadiidkaasi taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland Maxamed Cige ayaa ka waramay shilalkii gaadiidka ee dhacay sanadkii tagay ee 2020ka iyo bilowga sanadkan ee 2021ka khasaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay sababeen runtii sanadkan way yaraadeen dhimashadu oo 182 ayaan sanadkii hore sanadkana way ka yar yihiin dhimashadu laakiin waxa batay khasaarihii baa batay halkii sanadkii hore 3306 wax ka ahaayeen halka iminka waa 4000 iyo maxay weey qasaaro sababta keenaysana waxa weey darawal xumo ka keentay weey darawal xumo weey waayo waxa weey haduu ninku kheydkaaba loo sameeyay darawalba uu leeyahay dhinaca uu marayo haadka uu leeyahay uu maraya laakiin markuu wadada ku soo daayo oo xawligiisa u dhameystiro dee dhibaato badan baa ka dhacaysa shilalka gaadiidku waxa ay saameyn weyn ku yeeshaan bulshada oo kala kulanta dhimasho iyo dhaawacyo raad ku yeesha nolosha mustaqbalkooda haddaba Barre Aadan Hurre waxa uu 7 jeer galay shil baabuur halka Faadumo Muuse Maxamedna ay ka mid tahay dadka ehelkeeda qaar ka mid ah ku weyday shil baabuur aniga tirada 7 goob buu lahay gaarigu 38 laba goob buu lahay baabuurta qaad ka wadi mar bay nin fariyay gacan gooda laba farad baa libba gooyay isidli waxa mushkilada oo dhibaata oo waxay soo gaaleen taas ahayd afar goorna oo imika sanadkii u dambeeyeyna midaa watay la dhacay isagiibaa watay imika ilaahay maadii mar raba waxbaygubay gaadhin cidna wax kuma noqon iskuulayahaasna waxaa kooskareeya sida badan wadooyinka iyo gaadiidka oos celiya laakiin waqtiyadan imika dee shilku shilkii maaha uu ka duwanyay wuxuu ka duwan yahay dee taasan lix baa joognaaya markaasad faraha ka qaadasa gaadhiga taasina mas-uuliyad noqon mayso mas-uuliyaddu waxa weeyaan dayaa wixii kaanto rooshwaadka aad kaato dowladdii cashuur bay qaadaysaa gaadiidku ma la arkaayo lacag laga qaadaaye lama arko wixii wax ku heegsanaayey baakin aan xitaa dhigno ma hayno meheradii baa laamiday wada taagano baakinkii baabuurtu sidaa ilaahayd meheradaa leh looma ooyaan baa lahay looma ooyaan haddaan gaadiidkan lahay waaweyneed magaalada jooga ee ka ganacsada shilalka waxa sababaya oo aabbaahe kowka ahi waa wadooyinka wadooyinka iyo baakin la-aanta iyo suuq dariiq la-aanta wey waxaan ka hadlayaa anigu shirarka baabuurta oo imika in dhaweyto la xoog idinku soo batay oo gawaadhida si qayrarxada loo wado oo ina meero qayrar mas-uula loo dhiibay safar u bax baad sooranaysaa waaba shil taagan reerkaygu imikaaniga burcu yaallaa mar allaale iyo markan islaa reerkiini qabo soo eegba shil baabuur baa taagan cid allaale iyo cid ka hadlaysanaaba yaraatee ma jirto dadkaasi qusaysa aniga aabbahay oo kale imika taraag buu baxay gaadhi baa ka dulbooday shilalka gaadhigunbaa weeyaan qof allaali qofkaad aragtay qofkii imika kaa dhaqaaqay baa lagu waray shil gaadhi baa qaatay aabbahayna saasi ku geeriyooday aan ku waayay shilalka gaadiidka ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliland ayaan wax xal ah loo haynin iyadoo khasaaraha ay sababaana uu maalinba maalinta ka dambeeyo uu kor sii kacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cabdilaahi abakar oo hortagay golaha guurtida Soomaaliland sanadkii hore waxa uu ka waramay heerka ay gaareen shilalka gaadiidku iyo arrimaha sababay innaga celcelis ahaan waxaa la yidhaahdaa maalintii labada cishaba qof baa inagaga dhinta marka waa masiibada ugu weyn ee maanta Soomaaliland hortaagan waa gaadiidka iyo shilalka 206 ilaa 200 qof baa sanadkii ku dhinta waxa ku burbura hanti fara badan oo gaari karta malaayiin waxa ku dhaawac ku gaadhaa ilaa ku dhawaad ilaa 4000 ilaa 5000 oo qof inta u dhaxaysa oo dhaawaca annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay dilaa qarsoon oo aan la ogeyn sidaan idinku sheegay saddex sababood baan inta badan ku koobnaa inay sabab yihiin waa wadada wadooyinkeenoo liita gaadiidkeenu dalka keeno
وأنا هين مركبة جديدة عصبة جديدة سكنهانة ومركبة رقم كبحة يو قدر كسد هذا وأقوم درا هاي ستدرا ولينت جديدة كحينا هي وسد هذا سببود ولا يسكر لقاله ودل ككوك هينو إيه نشيلك أنت بدنا هلوقني محكمة ده بحب هي هو بدنا ما تلوكن قلبتك بحوي وشيلك جديدة بويس كستو دوسارين قف كستو سمالاندرا ولا اسمك هاي geesta kala madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay dacwadaha la xidhiidha shilalka gaadiidka ee soo gaaray maxkamadaha dalka sanadkii la soo dhaafay waxaanu sheegay in baabuurta gaarka loo leeyahay ay yihiin kuwa sababa khasaaraha ugu badan ee ka dhasha shilalka sanadkan dacwada baabuurta shilalka dhacay waa 300 iyo 2 ila 100 qof baahmad taraka baa ogaada كفر كون حنا يدري كنت مي ما وصل واحد يقدر شابك إيرس كون حنا يدري أبو حكم أبو غرخية ما وصل بقول بين يقدر شابرو وحنو ما عنا الدولة دو أما وزارة ده هاوش شكله ترافيك هذا هي جديد إيه بدل بارك كلهم حتى هو حلو جالس يعني جاري قال لي متكيس أنا حلو ومشي له صار أي دولة ما يتسمح له وحنو جاب إيه بابور كوزارة وزير كأما وزير كحيان كأما حبيس كوي بريشك وأبي هاي بابور كناش مراي waxaan soo saaray qalabkii lagu ilaaliyo baabuurta ee markuu soo dago baabuurkan ma socon karaa ma bixi karaa inta waa soo gareeyay sabab dibi waan ku gareeyay laakiin maxaa ka bedelay dadka ma bedeli karo dadka ma bedeli karo gaariga ninka cid u dhiibayo baabuurta waxa sameeyay beerkood waa gaar baan u leeyahay ama baa cishta madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay inay ka dawlad ahaan ay diyaariyeen qorshe wax lagaga qabanayo khasaaraha ka dhasha shilalka gaadiidka balse waxa uu xusay inay mararka qaar ay caqabad kala kulmaan dadka madax dhaqameedka ah iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada gaariga dilo toqof ee yar u ciyaar wado marka la soo xigo isteeshka inta aan iman suldaankii iyo xildhibaankii iyo taajirkiiba cararay anaga dadnaa dad iska jiraa kan dadka caqaba marka ay reer buulay ninkii kiis ka wada cararay qadabdu waa la saarafu hasku dulmina isku dulmiya laba oranay isku xog sheegta marka waxa uu dambiile waa dambiile madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay saameynta dhaqaale ee ay shilalka gaadiidku ku yeeshaan dadka ay matalaan waa kan Caaqil Xasan Ismaan oo ka warramaya arintaasi marka soo qaato shilalka baabuurta waa aafo soo kordhay dib kasta oo dhacda waa shil gaari shil kasta oo gaarigu geysto dadka wax ku noqda waa qabaayil qabaayil ka marka dhaqtarka la dhigo waxa la doonaa cidii gaariga watay cidii ay ahayd waa la soo helaa waxa la yiraahdaa caaqilkoodu waayo waa nolo yeeda dhib kasta oo barta taala waxa lagu qoraa caaqilka isagoon kun haynin waxa laala wuxuu hayaa jirin ayuu qalin iyo buug la hoos dhigay caaqilku ku saxeexa magta aniga qababu yiraah muddu qaada dadka u qaada muddada uu qaado haddii wuxuu ku soo dhamaan waayaan cidii dhibta qabtay dhibanahay waxay tagaan maxkamada waa naloo yeedha dadka maxaa waxoodii siin weydeen baa nala yeedha muddayna siisa haddana maxkamada tira waxaa ku doona haddii aan wuxuu ku keeni weyno waa nala xidha xarig baanu ku mataysanaa sidaa awgeed hadduu dhintay dee alxamdulilah dee waa dadka waa la aasaa kafantaanu bixinaa aaskaanu bixinaa magti baanu dadkii lahaa u qaadnaa waxaa dhacaysa 12 bilood inaan guryahayaga dib ugu soo noqon oo lumagta gurno anigayga 13 nin oo waqti waqtiyada ka mid ah dad islaayay ayaan saxeexay qaar indhuu ka soo dhaceen oo qaar 3 meelood madax u jabay waan soo saxeexay 4 sanadood oo buuraab ay igu qaadatay Sheikh Maxamed Cali Galle oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaan wax ka weydiinay waxa ay diinta Islaamku ka qabto qaabka loo xaliyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ay sababaan shilalka gaadiidku shilalka baabuurta ka yimaada waxay la mid yihiin shilalka kale ee bini'aadmi u geysto ama mid uu xabad ku geysanayo ha ahaato ama mid uu buriyo gacan ku geysanayo ha ahaato kuwaas ayuunbay la mid yihiin oo ay shariicadeenu u kala qaado wax bareer uu qofku u sameeyo wax gef uga dhaca wax la yaqaano shibul camdi oo labada isugu jira haddii uu qofku markaa dee bareer waxyeelo ugu geysto waxyeelada ka timi isaga ayaa lagu yeelanayaa haddana waa laga rabaa
وليبا مقطع سيرا مقلة أتكية وحق جيل اللقاء أتكية أي نقطة هدي أي وحاسي وحقف وقد عي بشلك بابور وقف وقد عي ويهينا وحوي تلقى لقوي يشا صدح سرنا والله قادة جيل نشان سفا يا الغديا هدي ومثلا قف سيرا هذا كلا يسقوا أن وحوي كوج سيرا مثلا ساسو كلا وحوي يرجع هذا سيرا هذا وحيا الله مركع يكتب هذا شبه العمدي أي تاسو كلا أي نقول إيسا مركع جيل يومبا الله أتكية لكن لابد كلا تلقى أيانا وحيا الذي سلقوي يشا وانا دور خاصنا انا والله قاعده مكتيسه marka waxa looyinka kale ee bini aadmi u geysto ayun bay lamid yahay waxyalaha baabuurta lagu geystaana ma jirto ilaa hadda qorshe iyo siyaasad cad oo wax laga qabanayo shilalka gaadiidka ee si badanaya balse waa mid laga sugeeyo xukuumadda Soomaaliland